maalintii afraad ayuu geesi dalkiisa iyo dadkiisa u halgamayay gacanta ugu jira huwanta magaalada Laascaano iyadoo u ciidamada qalabka sida iyo dawladduna aanay ilaa iyo hadda wax talaabo qaadin. Ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan in huwantu rabto General Faisal Cabdi Bootaan inay dilaan. Hase yeeshee arrintaasi muran iyo khilaaf ay ka dhex dhalisay oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Diimaha uu jeneraalkan cadawga gacanta ugu jira kulaha shacabka iyo ciidanka qalabka sidaha ayaan ahayn mid fudud. Hase yeeshee su'aalaha isweydiinta mudan ku waxa ka ah maxaa ilaa iyo hadda tallaabo loo qaadi lahaa. Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa xogo sirdoon oo ay warbaahinta xuquuqal heshay iyo qodobadaasi. Laga soo bilaabo 25kii bisha 8aad ee 2023 waxa gacanta ugu jira jeneraal Faisal Cabdi Bootaan huwanta magaalada Laascaano. iyadoo xukuumadda Soomaaliland iyo ciidanka qalabka sidaanaha aanay wax talaabo ah ilaa iyo hadda qaadin. Shacabka oo dhacdadaasi si weyn uga tiiraanyaysan ayaa iyaguna haatan waxba ay ku mashquuleen siyaasadda gudaha Soomaaliland. taasina waxa ay ku suura gashay maadaama oo ay siyaasiyiintu maamulaan waqtigan xaadirka ah dareenka bulshada. go'aamada doorashooyinka ee ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu ayaa si weyn loogu ilaaway dhacdadan muhiimka ah ee 25kii bisha 8aad dhacday. huwanta magaalada Laascaano oo aan guuleysan tan iyo 8 bilood ee ugu dambeysay ay halganka ku jireen ayaan waxba u reeban ciidanka qalabka sida. waxaana ay ula dhaqmayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan siyaabo aan habboonayn oo aynaan ku baahin karin warbixinteena. General Faisal Cabdi Bootaan oo naftiisa iyo sida oo kale maskaxdiisaba u huray sidii uu Soomaaliland shacabkeedu nabadgelyo ugu naaloon lahaayeen ayaa qayb ka ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan xulufada bariga soo. waana jeneraalka ugu darajada weyn maxaabiista ay hayaan kaasi oo ay kula gorgortamayaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidanka qalabka sidaha ee Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah gobolka Sool, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax tallaabo ama qaadin. xogo sirdoon oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa sheegaya inay huwantu ku kala aragti duwan tahay haynta General Faisal Cabdi Bootaan. inta ugu badan oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo hogaamiya huwanta magaalada Laascaano ayaa waxa ay qabaan in la dilo jeneraalkan gacantooda ku jira. hase yeeshee garaadada iyo sida oo kale siyaasiyiinta ayaa arrintaasi ka soo horjeeda inkasta oo aanay gacanta waxba ugu jirin. habeenimadii xalay ahaa oo ay arrintaasi faraha ka baxday ayaa lagu taliyay in magaalada Garoowe loo wareejiyo maadaama oo aanu ku noolaan karin magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo hadda ay ku hayaan. General Faisal Cabdi Bootaan ayaa ah sarkaalka ugu geesisan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaana uu ka soo hooyay furimaha hore ee diriirta guulo isdaba jooga. waxaana uu ku sheegan yahay geesi aan galow aqoon oo soo majeeste kaasi oo ay weliba guushu la saaxiib tahay waana sababta ay huwantu uga soo duubayaan muuqaalada isdaba jooga. xeeladaha milatariga iyo qorsheyaasha lagu jabiyo cid kasta oo ka hor timaada ciidanka qalabka sidaha ayuu ahaa qofka koobaad. jeneraalka kan gacanta ugu jira maalintii afraad cadowgii uu ka soo horjeeday ayaa waxa uu ahaa laf dhabarta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland. marka laga qabto waddan sarkaal qiimaha kan leh ayaa ay tahay 24 saac ama 8 saac inay kaga jawaabaan. hase yeeshee Soomaaliland ilaa iyo hadda wax tallaabo ah may qaadin iyada oo shacabkuna ay waqtigan xaadirka ah ku mashquulsan yihiin. go'aamada ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta doorashooyinka iyo sida oo kale sida ay u aqbalayaan mucaaradka iyo muxaafidku taasi oo waqtigan xaadirka ah mid aan loo baahnayn gudaha Soomaaliland ka ah maadaama oo ay gacanta cadowga ku jiraan. saraakiishii ugu geesisanaa ee ugu khibradda badnaa kana tirsanaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo naftooda u huraayay sidii ay Soomaaliland suuxdimaheeda u xidhan lahayd iyo sidii shacabku nabadgelyo ugu naaloon lahaa.